gudoomiyaha banka dhexe Soomaaliland Cali Jaamac Baqdaad ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha dhaqaalaha iyo dabagalka hantida qaranka Soomaaliland ee golaha wakiilada. Kulankan oo warbaahinta dib u soo kaahid markii soo idlaaday waxa si wada jira warbaahinta u la hadlay guddoomiyaha banka dhexe Soomaaliland Cali Jaamac Baqdaad iyo xilibaanka gudoomiyaha guddoomiyaha dhaqaalaha iyo dabagalka hantida qaranka xiliban Saciid Siraadle. Waxaan ka warramay kulankoodan iyo wuxuu daarnaa arintan ka wada hadlayna waxay ahayd arin sharciga iyo dastuurka labadaba ka muuqata oo ah qaabka xisaabaadka iyo hantida banka qaabka ay hadda u socdaan u shaqeynayaan. Aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha banka, agaasimaha guud iyo saraakiisha kale ee banka ee garabkayga hadda taagan oo dhammaantood si faahfaahsan oo daahfuran si cad oo muuqata noogaga jawaabay su-aalihii aanu ka qabnay arrimaha xisaabaadka iyo hantida. Waxaan kale oo guddoomiyaha banka iyo saraakiisha banka iyo shaqaalaha bankaba uga mahadcelinaynaa shaqada badan ee ay ka qabteen arrinta ku saabsan sicir bararka iyo sarifka, gaar ahaan sarif bararkii dalka ka jiray oo aad ogtihiin muddadii saddexdii sanadood ee ugu dambeysay inay gacan bir ah ku qabteen, haddeerna halkuu taagan yahay aad ogtihiin. Maantana guddoomiyuhu noo sheegay in bishan ugu dambeysay tallaabooyin cusub ay ka qaadeen. Waxaanu rajaynaynaa inay sidaa ku sii wadaan, welibana waxaan u ballan qaadaynaa inaanu xukuumadda iyo annaguba xukuumaddu aan saaki doonno iyo annaguba aanu isku garab taagi doonno. Ka waxaan uga warranay xaaladda banka uu maanta maraayo, hantidiisa maguurtada ah, meelaha ay ka kala dhisan yihiin iyo qiimahooda, barnaamijka banka uu ku socdo oo ku saabsan xagga muxuu ahaa kobcinta dhaqaalaha. Aad iyo aad baanu isu wareysanay, su-aalihii ayna weydiiyeen oo dhan waanu uga jawaabnay, iyaga qudhuudana xog waran kale ayayna siiyeen. Marka insha allahu waxaan filayaa inaan wada shaqeyn wanaagsan aanu yeelan doono guddiga dabagalka hantida qaranka. Waxaa kaloo aan bulshada Soomaaliland ugu bashaarinayaa guddigan aan maanta u sheegnay in laga bilaabo bishan 12-keedii August sicirka uu banku soo saaraa ee maalinlaha ay uu yahay ka rasmiga ah ee lagu wada shaqeyn doono dhammaan Soomaaliland, dowlad, shacab, sarifleyaal, ganacsato. Markaas sicirkii mobaylka aanu kusoo diri jiray messageka u dhexan jiray sicirka suuq iyo sicirka mobaylka, imika mobaylka messagekan uu kusoo diraa rasmi noqonaya. Sidaan waxaan ku heshiinay ururka wadajir ee sarifleyaasha iyo baanaka waaweyn ee saameynta ku leh dhaqaalaha, oo aanu ka wada socono subaxii walba intaanaan sicirka soo saarin aanu isku waafaqno. Markaas sicirkaas baa noqonayaa kii muxuu ahaa rasmiga ahaa ee wadanka ku shaqeynayay. Cabdiraxmaan Jumbo, Star TV, Hargeysa.